waxay marti gelinaysaa nabadgelyo magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool kadib markii ay isla qaateen xalay labada dhinac in xisada hoos loo dhigo hase yeeshee madax dhaqameedka ayaa waxa ay sheegeen in Soomaaliland arintaas kaga baxday oo ay saaka shaqadeeda halkii ka sii wadatay hadaba in xisada hoos loo dhigo habeenimadii xalay ahayd la isla qaatay ayaa ka baxay labada dhinac waa sidee xaaladda gobolka Sool ciidamada Soomaaliland xagee ayay ku sugan yihiin warbixinteenana ayaynu daboolka kaga rogeynaa xogihii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaano in muddo ah oo ay beesha caalamku dhexdhexaadin ka waday gobolka Sool ayaa ugu dambeyntii waxa la isla qaatay in xiisada hoos loo dhigo miiska wadahadalkana la isugu yimaado oo laga wada xaajoodo wax kasta oo xumaaday si xal looga gaaro xaaladihii ugu dambeeyay goobtuna ay u noqoto mid nabdoon oo ay ku soo noqdaan dadkii deganaa arintaasi markii la isla qaatay kadib habeenimadii xalay ahaa golaha wasiirada ah ee xukuumadda Soomaaliland ee ku sugan magaalada Laascaano ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay xiisada hoos u dhigayaan oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland nabadgelyada uu sugayo hase ahaatee wax dhaqdhaqaaq dheeraad aanu samayn doonin iyadoo dhinaca kalena sidaasi laga rabay ayaa habeenimadii xalay ahaa waxa ay ku jireen wadatashi dheer ayna ku kala aragtid wanaadeen tani oo ay ku lafa gurayeen gacanta nabadgelyo ee beesha caalamka iyo Soomaaliland oo isku lamaanay ay u soo fidiyeen inay qaataan iyo sidoo oo kale wada kale inay maraan waxana ay ugu dambeyntii isla qaateen laba shimbirood inay dhagax ku wada dili karaan oo haddii xaaladu ay sii xumaatana beesha caalamku ay qayb libaax ka qaadan doonto in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland laga saaro magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale magaaladu inay noqoto mid xasiloon oo nabadgelyo ka hana qaada dadkii deganaana ay ku soo noqdaan labadan oo ay adag tahay sida la isugu helaa maadaama oo ciidankii ammaanka gacanta ku hayay meesha laga saarayo fursadan iyo chaaniskan ay istuseen madax dhaqameedku ayaa waqtigan xaadirka aan muuqan xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa ay ku dadaalaysaa sidii xaaladda loogu soo celin lahaa nabadgelyo iyo xasilooni beesha caalamka ayaa cadaadiska dhinaca madax dhaqameedka sii laban laabtay maadaama oo ay si cad uga baxeen ballantii la isku ogaa warbixinta dambe ayaynu ku falaqayn doonaa dhacdooyin kale oo ku saabsan magaalada Laascaano ee xarunta ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.